وقاشا سياسيين تعولي مدى بيشا موسى داريه الكوبل كساحل ايار رالي قلين اي حال كبيحيي هذا الله روغا سويري سلدان كبيشا وذا الكوبل كساحل وحاني رالي قلين بحدسيين عيد كستور لبساطي هذا الكسلدان كاسوي او ديدي لسعودي وحي قيستا كلاسي بوحدة او تاقيرين عيدا مدى تشيد دهوري السومالي لان ايقو او تلمامي انان مرنبا قرقورتان لقلين كرين تشريتان كيامدن مدى السومالي لان وحينا مدحوناها تمورية دا السومالي لان عقاشا سياسيين تا يعولي مدى او قباقين انسامي قي بيشو دو اي حق الله هايين لغاسي يو حكومة دا السومالي لان حوينا كوم حافظو اه او دورتي ايه كوم عارضو ابا فرطا مدحوينو سيقا مدحوينو اه ninkastoo xuquuqdu leeyahay doonayaana sidoo doonaba uu wajisinaya madaxweynis een baasha halka ka hadashay ninka halkan uga jawaabay waxaan leeyahay hadalka maanu ogeyn dadku raacsana maanu ahayn walaalayaal ku diba jooga iyo ku gudaha joogaba waxaan leeyahay hadalka suldaanka ka yeeray ee idii intii la socotayba Bolchis baan horta ka bixinayna marka u horeysa Bolchis baan in ka siinay raali gelin ayaan in ka siinayna een su'aal waxa ku maamada kulanka shan maayo kaata shan maayo kaata gi maayo ku turi maayo waxa weeyeen hadalkeenu noqonin inaga oo wada leelanay oo ilmaabti walaal abti ceedi intaba isku ah yaan hadalkeenu noqonin hadalka caynka aan ka mahmaahay cadaawaddu ku jirto inaynu sunaala hadalada qaarkood ay toxraan talay waxaan ahay jif caaqilka berbere ayaan ahay waxaan leenahay oo aanu diidanahay ama ka soo horjeednaa hadalkii halkan ay kaga hadleen ee dad badan oo ay dhibsadeen waxaanu ka bixinaynaa anagu een Bolchis baanu ka bixinaynaa hadalka een nimankaasi ay halgan ka yiraahdeen Bolchis baanu ka bixinaynaa munaasib maaha een waxa weeyaan dow xaliis sakaado laba tuno la kala qalma laha anagu dad een inaanu is wada hadalo is cambaareyna ma aanu xisnaynaa waxaanu leenahay waxaanu Bolchiska u direnaa halkaa sheerka halkaa laga magacaabay aan xukuumadda uga mahadcelinaya ka Muuse Dheeri ahaan beeshayda een oo aan anigu xiriir badan la sameeyay waliba qurba jooga iyo odayaasha iyo cuqaasha in wax badan nala qabtay laakiin nin baa yiri sidii aan kuugu lisay igu mad hanbayn wixii aan xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Muuse Bihi Cabdi aanu isugu qaawinay ee aan isugu ololay ugu ololaynay waxaan anigu shakhsiyan maxamed haan doonay hadaan ku hadlayo afki siyaasiga beesha een Muuse Bihi inuu wax ka bedelo wixii hore u soo jiray maanta Muuse Bihi wuxuu na siiyay wasiir ku xigeen waxaan la doonayay anigu Muuse laftirkiisa la doonayay sida aan anigu noloshayda mar kaliyaba aanan xisbiga kulmiyeen noloshayda aanan xisbi kale u taageerin u cid ma gelin oo udub ma gelin oo wadani ma gelin kulmiyan shaqadeedii ku waayay kulmiyanan wali ka tirsanahay kulmiyanan u dhintay kulmiyanan wali dul taaganahay Muusena waxaan la doonayay inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay beesha Muuse Dheeri siiya wasiir buura ama wasiir buuxa wuxuu doonaa noqdo wasiir waayo wasiirka xigeenka waxaan uga soo baranay dowladihii ka horeeyay tan Muuse waan hambalyeynayaa maantana waan barbar taaganahay markii madaxweynaha xilka loo dhiibayna mujtamacii baahiyaadkii ay ka rabeen iyo wixii uu gacanta ku dhigay baa kala batay weli waan samraynaa qarankayaga aanu samraynaa calankayaga aanu samraynaa shacabkayaga aanu samraynaa muuminiinti waa walaalo in wanaagooda laga shaqeeyo iyo sida isku soo dhawaan lahaayeen iyo sida weeshiin lahaayeen
ayaa waajib ah wax kasto umadan kala fogeynaya oo cadaawad iyo nacayb iyo naxli umada ku biirinayana in laga fogaado waa muhiim nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qabri buu soo maray wuxuu waa la cadaabaya sababtu waa maxay fa kaana yamshi binnamiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka shaqayn jiray isku dirka ummadda marka qof kasto dhaqamada noocaasa ku kaca waxaanu kula talinaynaa inuu faraha ka qaado ummaddana la isku soo dhaweeyo waxa weeyaan hadallada gobolka saaxil ka soo baxay dad sharaf la degan gobolka saaxil madaxa iyo mijadooda iyo cidda deganba hadalkaa ka soo baxay maanta waxa weeyaan nuqsaan buu noqday xaal baanu ka siinay cid kasto ka tabanaysa ama gudaha joogaan ama dabada joogaan wax reer saaxil ay isla waafaqsayeen oo lagu shiray oo ka soo baxay oo saxaafadda loo soo gudbiyeyna ma jiraan arrinka waxa weeyaan ta koowaad waxa weeyaan haddaan nahay cuqaashii iyo odayaashii xaal baanu ka bixinay talabaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan mid muxaafida iyo mid mucaaridaba isaga maato madaxweynaha khaasatan reer saaxil waxay dhammaantood u codayeen oo ay raaceen Muuse Biixi laakiin sidii la doonayay iyo xilki la doonayay beesha Muuse Dheeriye maanta weli kama hayso madaxweynaha madaxweynaha waxaan ku leenahay adigii iyo beeshii Muuse Dheeriye ku dooratayba maanta waxa weeyaan teed baa idin dhexeeya beesh wax badan bay tabanaysaa cid idii dhaxayso kusoo gaarsiinaysaana ma jirto waxa leenaba arinka dib madaxweynuhu ugu noqo 72 sano ayaa wax weyn reerkan wasiir ku xigeen u la siinay xaq waxay u leeyihiin waxay umadaha kale la siiyay in la siiyo xaq bay u leeyihiin marka ku dhiro oo noqo madaxweynuhu hore ku dhiriday way naga badan tahay oo waxba inagu nuqsaami maayaan taasna wax weyn madaxweynaha ku talinayaa oo uu sameeyo connection dadkan doortay iyo isaga inaan cid u dhaxayn isagu la hadlo uu soo fariisiyo oo nin kasta wax tabanaya meeshu joogo iyo meeshu fadhiyo marka waxa weeyaan uu ku deeqsiyo ayaan isagana ka codsanayna Star TV Berbera.